ciidanka ilaalada xeebaha qaybta saddexaad ee gobolka Sanaag oo maalmihii u dambeeyey howlgallo ka waday xeebaha gobolka ayaa deegaanka waqdiriya waxay gacanta ku soo dhigeen 170 tahriibayaal ah doonidii iyo raggii watay doonida. waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha gobolka Sanaag gaashaanla dhexe Ismaaciil Maxamed Yuusuf oo halkaasi digniino kakan uga diray cid kasta oo isku daydaa inay ku soo xadgudbaan biyaha badda Soomaaliland. howlgal laba bilood qaatay bishii saddexaad bilowgeedii ilaa bishii afraad hadar bartankeedii howlgalkaasoo aa arkaysaan urubada tahriibta ah oo lagu soo dayay dalkeenna waa laga ogolayn oo ciidanku uu ka howlgalay bisha saddexaad wuxuu ku guulaystay maanta. waxaa tiradu dadku ku kooban tahay waxay ku kooban tahay 193 qof ayay ku kooban tahay 4,690 waa rag, inta kalena waa dumar. dadkaasi qaar baa laga bilood fadhiyey, labadaa bilood ciidanku joogay qaar baa fadhiyey, qaarna waa laga daba keenay, muddo lagood baa laga daba keenay inay meesha joogaan oo lagu hayaa muddo yar bay joogeen. hadeerto dhibaatada ka dhacday meesha ka dhacday dadkaasi ay ku tabcaadeen cid baa mas-uuliyadeeda iskale gaajaa ka heshay, dayacbaa ka helay, haraad baa ka helay, hoyla-aan baa ka heshay. waxaasoo dhan cidda loo soo ogaanayaa waa ciddii keentay, waase lagala xisaabtami doonaa. ha ilaahayna waa kala xisaabtami doonaa, sharcigana waa in la geliyaa oo laga daba joogsadaa dadkaasi, sababta dadka halkaa u keenay oo aftuurka u keenay. dadka kale iyo dhulka ay soo marayaana lagu urinayo. waxaanu baaq dheer u daynaa in si qaranimo leh dhulka lagu urinayo looga hawlgalo dadka lagu urinayo, dadka ka ganacsada magafayaasha ah ee dadka iibsanaya la qabto oo tala iska saaro. taana intaas kaga tegaya waxaan mar labaad u mahadnaqayaa Ilaahay, mar saddexaad waxaan u maqayaa saliyaha ciidanka u mahadnaqayaa. runtii waxaan si istalajoog ah oo agar la-aan ah ayuu howlgalka ciidanku uu ku jiro waa habeen iyo maalin farsalaa firaadka cudub labada bilood ee taagnaayeen uu uga adkaysanayo waxa aynu guul ka keenno aan u adkaysano taliye abaalgudkii iyo abaalmarintii ciidankana adna waa lagaa sugayaa. shaqadii ay qabsadeenna waa qabsadeen. ilaahay waan mahadinayaa, qarankoona baan salaanayaa, maamulka gobolka Sanaag baan salaanayaa, barasaabka ku wareegu dowladeeda waxaan salaanayaa, maamulka qarankoona baan salaanayaa, waxaan salaanayaa ciidanka ilaalada xeebaha saldhigga sheegaya dadka soo wada tahriibta iyo dadka waxa sharci darada inaanay meel imaan karayn. albaab laga golay, albaab laga soo baxay leedahay, haddii albaabka kasoo galaanka ay ka baxayaan ka bixi maayaan waa marabadoon. sharciga waa la waafajinayaa, shuruucda dalka u yaalla tahriibna ma ogola, burcadeedna ma ogola, in dalka la khiyaamana ma ogola. waxa ciidamada iyo dowladdu ay u qoto ciidanka u fadhiyaan inay sharciga dalka u yaalla ilaaliyaan. kuwa soo guutareynaya ee meelaha amaba waxaan leenahay waa cashar intaas, waxa soo lugoyseen dad tabcaan ah oo dalkoodii baraka kaga ah ayaa been lacag kaga qaadatay iyo meel baan udubrayna. ilaahay baa idinla xisaabtami doona mar kale, oo arrintan waa laydinla xisaabtami doonaa. taasina waa godob weyn. dadka halka jooga sifo sharci ay kaga gudbaan oo meesha ay ka yimaadaan lagu geeyo ayaa qorshahooda lagu geli doonaa, oo ay hawshaas wax u taallaa taliyayaasha iyo amaamirtaan ku sugaydaa qaranka sidii loo gudbin lahaa halka anagu aan joogno. waa cabdirasaaq xaaji axmed warbaahinta qaranka Soomaaliland, Cerrigabo.